داوودي الكولانتي وعنا ونكسن خيارتنا داونا يسايكون سو دواده ورويحي تلك غوديهي سي عالم كانتي سكلبا اديغه هينود كداونا يسان تي في عالمي ستار تي في حرنتي سو كولهيهي مغالده هرغيسا وركنا وحا ودياارانو هودن اسحاق جبريل قودبده وركايغو غو واوينا وحا كميدا magaalada gabiilay oo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweeyay taageerayaal ku soo biiray xisbiga muhaafidka kulmiye maamulka dawladda hoose ee Berbera oo kulan la qaatay qaybaha bulshada ee magaaladaasi Berbera gudoomiyaha gobolka Banaadir oo furay masaajidka weyn ee Arbaca Rukum ayad qaxootiga qaramada madobay oo sheegtay in ka badan 900 oo qof inay ka qaxeen magaalada Mosul ee dalka Iraq daawadayaal kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn haatana u diyaar galo warkii faafasan balse markii hore qadar xayaysiisa